kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij kooban aan idin ka diyaarinay siyaabaha ay dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya ugu sameeyso daayirta fursado kala duwan way ka faa'iideen aan waxa igu la yaab badnaa markan halkan imi runtii man fikrad waxba kama haysto Soomaaliyo runtii Soomaaliyo dadku markay dibadda ka joogan dalayntooda iyo hawshooda way farabadan tahay laakiin qof walba markuu gudaha soo galo ayuu buu ogaanayaa waxa meesha ka jirta magacaygu waa Jaamac Aare Muuse waxaanahay ardayda dhigata jaamacadda Golis Safety waxaan ka helay internship Soomaaliya umbrella hadaba su'aash isweydiinta mudani waxay tahay fursada nooca ay dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya u sameysa dhalinyarada Soomaaliland wakana gaasimaha dalada dhalinyarada Soomaaliland mudani Saciid Maxamed Axmed oo arintaas ka hadlaya dalada Soomaaliya waxay haatan jirsatay 13 sano iyadoo maareysay inay ka soo gudubto dibatooyin iyo daabado fara badan kuna guuleysato inay soo saarto hoggaamiyeyaal badan oo dhalinyaro ah oo maanta awood u leh inay hantaan waajibaadkooda qaran arintaasna ay marag u tahay mas'uuliyiinta faraha badan ee golayaasha deegaanka golayaasha kale qaran iyo hawlwadeenada hay'adaha dawliga kuwa madaxa banaan kuwa ganacsiga iyo runtii hay'adaha kale qaranka midoobayba madaxda ka ah ee maanta dhamaantood ka wada hawlgala dalka oo dhan qaybihiisa kala duwan waxay tababaro xirfadeed u sameysay kumanaan da'yar ah oo ka soo qalinjibisay jaamacadaha waddankeena ku yaala hadaba sidee bay dhalinyarada Soomaaliland uga faa'iideystaan fursadaha ay Soomaaliya u sameysay runtii markan Soomaaliya imanayay waxaan ahaa Dagnas man garanaynin sida loo horumaro man haysin planin man lahayn gool runtii waxaan laakiin hayay niyad aan nafteeda ku horumariyo waddankayga ku horumariyo at that time aan anigu laftaydu aan noqdo qof isii soo saara runtii markan halkan imi waxaan galay tababar bil noo socday runtii tababarka noo socday internshipkaasi aniga shakhsi ahaanteyda wax badan buu iga bedelay wixii iga bedelay waxa kamid ahaa in aan barto habka loo shaqeysto in aan barto habka naftaada aad u horumari karto in aan yeesho balaanin in aan yeesho gool in aan barto habka communication-ka in aan barto hunt job-ka habka loo raasado shaqooyinka runtii maalintan halkan imanayay iyo maanta difference weyn baa u dhaxeeya aniga ahaanteyda danka kale yeesin waa xubin ka tirsan golaha sare ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya waxaana uu sharaxayaa siyaabaha dhalinyaradu uga faa'iideen fursadaha Soomaaliya dhalinyaradu marka jaamacadaha ka soo qalinjibiyaan ee ay bachelor degree-gooda helaan in la siiyo nidaamkan maxay ahay toolaha xisaabeedka looga la shaqeeyo hay'adaha caalamiga iyo hab maamuleedka xafiisada in internship lagu siiyo programs taasoo imika ila dhowr kun oo arday oo jaamacadaha dalka oo dhan ka soo baxay ay ku tababarteen xafiiska dhalinyarada Soomaaliya ay ku tababarteen dadkii qaar badan oo kamidina ay u sahashay inay shaqo si fudud ku helaan magacaygu waa Xasan Usmaan Ibrahim waxaan degree koowaad ku qaatay diploma studies waxaana ka bartay jaamacadda Fayn University waxaan soo ablay gelay Soomaaliya internship program waxaanan la baray dhamaan sida uu xafiisku u shaqeeyo iyadoo in theory iyo in practical ah waxaana farxad gaaray muddadii kumnade Soomaaliya joogay internship ka tabarinaya masra ay xafiisadu iyo organizations ku shaqeeyaan inaan shaqadii u horeysay aan ablay gelay aan shortlist ku soo baxay taasna waa effortii iyo dadaalkii imiday xagga Soomaaliya iyo anigaba runtii Soomaaliya shaqo fiican baa ka jirta tababar fiican baa ka jira allahumma salli ala at same time dhalinyarto wax way u qabtaan laakiin lama oran karo dhalinyarta Soomaaliland wax way gaarsiin karaan laakiin intii karaankooda wax way u qabanayaan runtii markan soo kaco aan sidii qof shaqo tagayo oo kale moraalka xitaa moraal ahaan subaxdii markan soo kaco shandadayda laptopkayga wixiiba soo qaato moraal ahaan waan dhismayay bisha moraalkay waa dhismay sidii aan soo shaqo tagayo laakiin waxaan rajaynayaa iminka wixii ka dambeeyayna in aan hore u sii socon doono haddii ay baydmo isku soo wada duuduubo fursadaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soomaaliya u sameeyso dhalinyarada Soomaaliland kuma eko oo kaliya ardayda jaamacadaha balse waxa ka faa'iideysta ururada bulshada rayidka tani waa mid ka mid a munaasibadihii loo qabtay 3-4 xubnood oo ka kala socda ururada bulshada rayidka iyo ardayda jaamacadaha 3-20 kala xubeejin laba urur oo muddo 4 cishaa oo xafiiska uga socday tababar
استحيا فرت كاش هذا هنا مركز سوق دوسين دهنا بحس ده خلاص هذا فديا أردي دي إيه ميكو كتير تاني تاني شبكة مدة بيشاي نلا شو تاني أو ترى ده دلوا بعد ثلاثة تاني وحنا كبير كبير دي مناسبة صحرى قدومية هذا لا دل يرد السمال على الصون يوم مدن السياد عمر. عندنا يقول وحنا قيادة ده ذلك بدل نوجسنا وحنا يقول عصنا يا إن هذا من سنتان صون يوم حروتي دي دل يرد عليه مية مقالة بالكسر شوقة من أقوى من كيني بس كحدي نقدر هنا نكون تربوت كرسام وحي نقدر من أصل دي نصحة أنا والله شايسام وحنا فضلنا إن الجارد سام الجارد خلاه أدوات بسنتي واحد يرجعني أقوم تاني نبرين ينو إلى هاي المعفرة هلا في السنين وأنتكم مرك هذا ريد بوك عاتب خبرني لكن من هذا لك هذا وين أنا سمعت واحد هذا سنة في السنين ينو قلت له أنا ما يشر أي ريه هنا معلومات كي واحد إذا تانك سوليدي هنا ما لفر بركة لك هذا هذا كون بدي ريه مرة بعد بعد ما نقيا